بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعن وناكسن دينا هانتي مبدا وديال واحد كوسو دواتان برامج كاين كولانكا شبلي وادين اوغ برتين تدوا دول بحادها يو كلي برامج كان اي هدي جير وحان كوسو قادنا سوالي اي جواب ديني سوالا دين سو ويديسان سي وافي اوغ جوابا شيخنا وين شيخ محمود محمد الشبلي حفظ الله برامج كان وا حلقدي كنتن اي سدحات السلام عليكم وعليكم السلام assalamu alaykum waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka salaanka dib magacaygu waa fardoso waxaan joogaa waqooyiga mareykanka waxaan weydiinayaa sheekh ma ii banaantahay in aan ka shaqeeyo meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo rag iyo dumar bale ee loo yaqaan CNA bismillaah alhamdulillah salaatu wassalaamu alayhi wasallam ma baad iyadoo ay tahay arin wanaagsan dadka waayeelka in la daryeelo la xanaaneeyo tara tabaan dadka waxa kamid noqonaya dad aan waxyaabo badan oo dantooda qabsan karin marka qaar kood in loo qabeeyo in laga bedelo waxyaabo badan u baahanaya arintaas waxay sababaysaa in dadkii cawraadkoodii la arko qofka loo qabeynayo waa la qaawinaya qofka xafaayad loo xirayo ee haddaas gaaray sagaaradii cawradiisii baa laga shaqeynayaa la nadiifinayaa la tirtirayaa arrintaasi arrin ka dhalanaysa weeye ka shaqeynti asal ahaan ma banaano waa xaaraan aadamaha cawradooda inay asarkaan ama aada qof cawradii daawato ama aada fiiriso waxay ku banaanaataa haddii aad baruuro hadday jirta sida dabaahi caafimaad oo qofku dhakhtar iyo wax lamida uu yahay waxyaaba marag iyo markhaati mararka qaarkood u baahda oo xuquuq in laga kala baxay keento iyo sida waayeelkan oo kaleoo laga yaabo inayna haysanin dadkii iyo ahalkoodii ayaga daryeeli lahaa hadday noqoto cawraad in la arko asalku inay xaraam tahay waxaa bannaan kartaa daruura daruuradaasina culimmadeenna waxay yidhaahdaan markaas addaruuratu tubiixu lmaxduuraat daruuradu wixii xaraana way bannaysaa laakiin way bannaysaa keliya oo jaantaa roganaho mutlaqa ma aha hadba baahidu inta ay tahay bay ku ekaanaysaa bannaanidu lidalika waxay yidhaahdaan addaruuratu tuqadaru biqadariha daruuradii iyo baahidu lama huraankiihi hadba intay baahidu tahay baa lagu ekeenayaa hadday noqoto cawrad hala arka axmedow dadku waxay u qaybsamayaan rag iyo dumar dumarkana dumar baa mudan raggana rag baa mudan walidaalika dumarku marka iyaga isdhex joogaan xadda cawradoodu way ka duwan tahay markay rag ajnabi ay isu yimaadaan ay rag iyo dumar noqoto hadday janaaso iyo meyd la dhaqan noqotana markii zawjeynkii isqabeyl laga soo tago raggana raggaa dhaqitaan kale dumarkana dumar baa dhaqitaan kaleho meydka in la dhaqana waa waajib daruura waaye haddaba hadday rag noqdo iyo dumar dumarkana dee dumar inay ka shaqeeyaan baari daruura loogu ogolaan oo halkaa rag ma yaalla sidii dhakhaatiirtaba loo yiri raggana rag inay ka shaqeeyaan bayri daruura noqon oo dumar looma ogola haddii ragba la waayo dee daruuradii markaa way keenaysaa dumarku inay ka wada shaqeeyaan haddii dumarba la waayana daruuradu way keenaysaa raggu inay ka wada shaqeeyaan taasi waa qadiyadda koowaad oo cawraadka la xiriirto intaasoo laga yaabo iyadoon daruuro ahayn qofkii dembi inuu galo mid labaadna meesha waa ku jirta ay axmed wadamo gaala marka la joogo dadka waayeelka iyo dadka handicapka iyo loo shaqeynayo qaar baa khamri dalbanaya qaar baa doofaar dalbanaya doofaar baa la karinayaa khamrina waa la diyaarinayaa qofka ka shaqeynaya marar badan waxaa dhacda inaad khamrigii u geyso oo aada khatar u gashay inuu nabigu yidhi sal lay slam
khamrada toban baa lagu lacnaday shaaribaha wasaaqiha baa ka mid ah qofka cabaya iyo qofka waraabinaya hilib doofaan iyo xaaraam inaad u geyso inaad sigaar u keento haddii xaabmeel sigaar laga ogol yahay ay tahay waxyaaba diinteenna aan ku bannaanayn bay dee gaaladii iyo waddamada waxyaabahaasi ay dowladahooda ogol yihiin buu shaqaalihii geynayaa ma sahlana inuu khiyaar yeesho anugu cuntada kalaan geyn laakiin doofaarka iyo ka shaqa geyn maayo khamriga iyo waxa xaaraamta qayb haddaad ku shaqa leedahayna inta dumarka unbaan ka shaqayn gabadh inay tiraahdo ragga taaban maayo ama ninku yidhaahdo inta raggaan ka shaqayn oo dumar taaban maayo iyana ma sahlana wixii hadduu sidaa noqdo risiq ilaahay waa waasic walaboo la joogaba meel lacagay ka muuqato xaaraana lama waayo in cawraadkii la arka bilaa daruurana ma bannaana in waxyaabaha xaraamta loo geeyana ma bannaanood kuwii la lacnaday ka mid noqoto saa darteed waxaan u doorbidi lahaa oon isleeyahay asalku shaqada in laga shaqeeya waa xaraam inay daruura timaado maahane daruurna hadday timaado dee qadarkeeda in lagu jaangooyay u baahan tahay cid culimoo kaag dhow oo daruuradii iyo duruuftii garanayana markaa su-aasha la weydiiyo su-aalaha doolka ee meel fog la weydiinaya aan xogta hoose ogeyna waxay iska noqotaa mararka qaarkood faqiih loo su-aal xumeeyey loo masalo xumeeyey qalad buu fatwoodaa dee waxaad haddaad wax sayni jirin ugu sheegtay isna uusan fahansanayn dee waxaan jirin buu kaa dhaadhicinaya adna waxaa laga yaabaa xumeeba inaadan islahayno waxa su-aasha xukunka saameynaya uusan qofkii garanaynin qofkan fatwoonayana aanu ka warqabin marka kadib sheekhayl baa fatwoodo baneeyey la yidhahda waxaan dhihi lahaa daruuraadka markay timaado iyo waxa hoose culimmada waddanka dadka la joogta ee duruufta hoose ka warqabta in la weydiiyay ku habboon tahay wabillahi towfiiq assalaamu calaykum waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka walaal waxaan sheekha weydiinayaa qofka diinta islaamka ka baxa isagoo hore muslim u ahaa oo gaaloba maxay diintu ka qabtaa dilkiisuse ma bannaan yahay alxamdulillah waa laba su-aalood axmedow su-aasha koowaad dee ma bannaana qofka inuu gaaloobo diinta inuu ka baxana ma bannaana waana qof dariiqii jannada inta uu ka tegay dariiqii naarta galay arrintaasina weliba aakharu zamaanka inay badan doonto nabigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood wuxuu leeyay qiyaamadu ma dhici doonto ilaa qabaa'il ummaddayda ka mid a ay mushrikiinta iyo gaalada haleelaan ay raacaan taasi dee ma bannaanoo qofku inuu soo islaamaa la rabaye iimaanka inuu dib uga noqda lama rabin oo nabigana calayhi salaatu wasalaam muslimka iimaankiisu fiican yahay baa kii ku tilmaamay wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari gaalnimo inuu ku laabto gaalnimo aada waa inuu u nacaa sida uu u nacaya dab ololaya in lagu dhex tuuro taasi waa su-aasha qaybta hore oo dee ma bannaana qaybta labaad dabcan axkaam badanna way ka dhalanaysaa xaaskii oo ka furma hadday muslim tahay isagoo iyo dhaxal aynan isku yeelanin isagoo hadduu dhinto qubuurta muslimiinta aan lagu darin dee axkaamtii gaalada la siinaya axkaamtii muslimiinta uu ka baxayaa taasi waa qaybta koowaad qaybta labaad dilistiisa ka waran nabigana calayhi salaam waxaa ka sugan inuu yidhi man badala diinahu faqtuluh qofkii diintiisa bedelay islaamka intuu ka taga gaalooba dila waqtigiisiina waa la fuliyey oo markuu abi muusa alashcari iyo mucaad yaman u diray dadkii soo islaamay nin soo islaamay oo gaaloobay way dileen kama fi saxiixi laakiin laba arrimood ayaa baraarujin mudan kow qofka in la xaqiijiyay u baahan tahay diinta inuu ka baxay saas darteed imaa isagu inuu bannaanka la soo istaagay inuu diintii ka baxay oo ka tegay xaqiijin way noqon kartaa wa imaa dadka qaar inay ku eedeeyaan fal baan ku aragnay isagoo samaynaya ama waxaas isagoo dhahayo ku hadlayaa la maqlay ama waxaasuu rumaysan yahay dadkaasi waa mudaci eedaynaya qofkan oo dacwad ku soo ogaya hadalkiisu xukunkii ma noqon karo waa in cid xukunta la helo oo ciddii marka loo taga qofkan la yidhaahda caddaynkeen yaa markhaati hadduu isagu qirtana xukunkeeday leedahay
هدو قرا ويسيد دعودي عادي هاي لا مريو بينة مرخاتي كان لي له هدو مرخاتي كان انا مركا بناء على الشاهد مرخاتي قال لك انا يتي لا اقبل يتاي ان كلا مركا لا قشان دايو لو اقبله هدو مرخاتي كفرن كاني واين لي يراد ورا اردك بح هدان ساس لي يلين دينو والمنكو نعب يهي وقالوا بيسو قال لما سمعنا يان أركي أما كوها ليان مقالين تو يلاهدو بحارسي ليا ومعاود الشيء وقالوا بوساسو يلي هذا أذغو قفك فلسا ما ينايسو وإن أتكسو عديس مدعي بأن نقون إيسا كدب البينة على المدعي واليمين على من أنكر بأن نقون إيسا هدو ينكره هدو قرانة دالي قرار سيد الأدل النقون إيا وإن قانونك قضها هي حكمك iy daacwada ay marto weeye hadii isagu aanu banaanka la taagneyno dadka qaar ku eedeenayaan waa in la yaqaan qofka ku eedeenaya man waayo qofka ku marqaati furayna man waayo waa in la yaqaan cid xukumeysana cid sharciga iyo qadaha iyo shahaadada iyo bayinada taqaana waa inay tahay laakiin hadda qofka daacweynaya la aqoon qofka ku marqaati furayna la aqoon qaadiga xukumeyna aan la aqoon xukun sharci ama noqoto وهي الدعوة المجهولة مقبول معها بينة المجهولة مقبول معها قضاء المجهولة مقبول معها وحسوا أن ذي ماذا سردون كي انت يقول ورسوك عشوسان قفك مدحو ذا فريستان قراك لا أدران هلا خارجية لإيران دي تاس عدي سماينة يسايد باو شرع ما حكم شرع ما صدرته وحنوبة عنا يهرته إنا يسوقنا تقفكن إنو قاروبي طريق شرعي أما إقرارتي سأكو سوغناتو أما بينة ذي قضوه حكومة يكو سوغناتو مركي سوغناتا كدب هذا نوح إن أباهن هاي عدة إسكالة فلنت من بدل دينه فاقتلوه قفك استمالها حتى هدي أقرته أصلكو عدة مامولك إيا سلطة أبا إسكالة حونك فلنتيس sababtoo ah waxani waa dhig la daadinayo shucuubta iyo mujtamaacadku qofka la dilay dad buu ka dhashaa qoys buu yeeshaa marka qadaha la geeynayna xaq bay u leeyihiin qofkooda la dilayo inay ogaadaan sababta loo dilayo ridaduna waa waxyaabaha ugu sahlan oo tawbadu ay ka furantahay qofku waad ridowday marka lagu soo istaajiyo tiirka lagu xiraado la ilaaha illaa allah subhanahu wa ta'ala ka noqdo haduu yiraahdo dhigisu waa macsuum lama taaban karaa asalka sidaa waa wax iska fududba dadkii dhini qofkooda la dilay sababta loo dilay inay ogaadaan bay u baahiyeen haddan la fuliyeyna lizajri dadka kale dambigan in laga celiyo weeye dadweynuhuna waa inay ogaadaan cidda fulinaysa hadaba ciddan saaxiib buu leeyahay qoys buu leeyahay hadhow hadii qofkii la dilo aargoosi baa imanaya qofkii xataa banaanka la taagnaa cid sulto oo xaddiina fuliso dadka zajrin iyo ka reebitaan cabsiin uga dhigi karta dadkuna ay sultadiiyo maamulkeedii kaga cabsanayaan baa asalka iska leh waayo min baabi alamri bilmacruuf wannahyi cani lmunkar waay hadday fitan ka badan ka dhalanayaan inaga soomaalida oo kale ninkii intaad qad ka siiso reer hebel iyo reer hebel ay tagto 12 iyo 30 iyo 30 iyo 40 iyo 50 gam la iska dhigayo dee dilkiisu ma banaana waayo gaal la dilay intaasoo muslima gam inay ugu noqdaan inaad sabab u noqotana lama ogola waa inay cidda fulinaysay cid nufuud iyo awood leh oo dadkii u soo heelin lahaa ay ka baqayaan inay noqoto way waa inayna fitna iyo fasaad ka badan ka dhalanaynin isaga dilkiisa anigu waan dilay wixii ka dhashay waxba igama gelin lama ogola waxa la leeyahay wixii ka dhashay waxba igama gelin waa wixii adiga dhibka kugu dhacay ee gaarka kuwa laakiin ummad kale dhibina u soo jiidood fitan samaysay lama ogola walidaalika nabiga naxariis calayhi salaam qofkii xad gala ama qofkii dembi kala gala qofka arkaay kuma fulin jirin uu soo dacweyn jiro nabiga loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam markii la keeno baa la xukumi jiray wixii xadana laga fulin jiray ama isaga uu iskeeno laakiin dadka shacabka ee jidka socda intay saafni walba iska qaata xad baan fulin iyo jadal baan qaatay oo dariiqa qufaanka xad baan fulin sharciga maaha sultada iyo qadaha maamulkuna iyadaa iska leh walidaalika qof hadduu sameeyo aan ka soo qaadno maamul baa jira qof baa sameeyey
qofkana waa lagu ogaayo bayinaad iyo markhaati baa loo helay hadii murtad buudilo dhiiggii laguma laha laakiin dowladda waxaa u bannaan inay xidho ay garacdo ay tacsiirto liliftiaati bay yidhaahdaan hawl maamul ku lahaa isagu faramaroqsaday haddaan qofkaasoo kale la edbininoy badatana dee maamulka iyo dabtiga iyo taladuba gacanta ka bixi waa iftiaadka tacaasiirtu waajibta wey billahi towfiiq waataha jazaakum allaahu ajri xasanaad allah kaa siiyo walaal waan idin salaamayaa bahda soomaali channel iyo sheekha ilaah ha idin dhowro su-aal ayaan qabaa inaan weydiiyo qof dumara oo haysta dahab gaaraya 300 garaam ama ka badan oo aan ganacsi ahayn xarago u haysto oo marmarna xirta marmarna aan xiranin zaka ma lagu leeyahay dahabkaas xarago iyo maal lagu iyahay ee maxaan sheekuu sameeyaa si uusan dambi iiga imaan alxamdulilah gabadha zaka lagu leeyahay waa hanti iyo maal asal ahaan xaragada way u haysataa laakiin iyadoo lagu xaragoonayo xoolo iyo hanti maala wey marna cumumka wuxuu soo gelayaa waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim kuwa dahabka iyo fidada kaydsadee meel dhigteen zakada ka bixinin cadaab ugu bishaare waayo dembi bay galeen oo waajibkii mayna gudan dabcan waa qolada uu nisaabkii dahabka gaaray 85 garaam gabadhan dhowr jeer buu ka badan yahay marna nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabar baa u timid jijimo dahaba qabta markaasuu wuxuu ku yidhi zakada ma ka bixinaysaa markaasay waxay tidhi maya laba jijimoodoo naara in lagu xidho ma jeceshahay buu marka xadiidkaasi aayaddu way isdoonanayaan dee dahabkan zaka laga bixinin naar baa lagu galayaa kanadaadan zakada ka bixinin naar baa lagugu xirayaa bedelkeedii waay saas darteed masalada masalo khilaafiya culimmada iyo fuqahada isku hayaan ha noqoto laakiin inta aan garanaya daliilku wuxuu xoogaynayaa oo aada ula jiraa zakadu inay ku waajibaysa wey wabillahi tawfiiq waan idin salaama sheekh iyo daadiyaha barnaamijka salaam kadib sheekh lacag deynaa iga maqan zake ma laygu leeyahay oo zake inaan ka bixiyo ma igu waajibtaa alxamdulilah deynta kaa maqan laba mid weeye marka la ysku soo celceliyo inay tahay deyn laguna qirsan yahay inaad heshana ay u badan tahay inaad heshana ay u badnaato waxaa keena in laguna qirsan yahay ama adigu aada caddayn karto qofka had ku leedahayna qof wax haysta uu yahay dee waa sida qaaliban lagu helo hadday deyntu qaaliban inaad helaysa ay tahay dee sida maalaad hayso haysatay lamid tahay qofka unbay jeebkiisa kugu jirtahay taa kownada kala maqan kugu jirta kama duwana zakadii waa lagaa rabaa waad ku dari zakada maalkaaga deynta ay aan aada loo hubin inaad helayso aanu u badnayn ama qofkii waaba kugu inkirsan oo diidan lahaa aad ku lahayd ama qofka aad ku leedahay baaba mucsiraho fanadiratun ilaa maysara waa aad ka heli doonta lama yaqaan deyntaana hadda zake laguma laha laakiin hadday soo xarooto hal sanaa laga zakaynayaa hal mar baa zake laga bixinayaa kadibna xowlka la qabsanaysaa khilaafan lishaaficiyati shaaficiyadu intii sanayd maqnaydba zakada ha lagu dhuftaa raajixa laakiin bacdu asxaabina asxaabi lwujuuhana qowlka hal mar ha laga zakeeya ay qabaan baa aniga asaxu lqowlayni ilaa ah wabilaahi towfiiq waan idin salaamay dhammaantiina bahda soomaali channel iyo sheekh sheekh hadduu qofku dhinto xoolihiisa duugta iyo karfanta ma laga bixin karaa mise marka uu ay nafta ka baxda ayaa milkii wareegtay haddii laga bixinayo xoolihiisa yaa xaq u leh oo bixinayo alxamdulilah horta xoolaha uu qofku ka dhintay dabcan qofku markuu soo xanuunsado milkigiisu uu soo daciifaa turid buu ku soo haraa wasiyaha inta uu maamuli kara xoolihiisa marka uu geeriyooday ajali nafto ka baxdana dabcan wixii nolol axkaamteedii uu ku lahaa way isbedeshaa laakiin baaqi hadhaa ah ka hadha axkaamtii nolosha qofka baaqi hadhaa ah baa kaga hadha qayb baaqiga ka koobaad waa wixii xuquuq oo duugta iyo deyn laga tegaya xoolihiisa ah saa darteed waxa koowaad ee laga bixiya culimmadoonna waxay leeyihiin mu'natu tajhiiz waaye kharashka duugta
haddii xawaashka lagu qodayo lacag, haddii gaadiidka lagu qaadayo ama lagu geynayo lacag yahay, haddii dhaqitaanku lacag yahay, kafankiisii, waxa koobaad ee xoolaha laga bixiyo wey, waxa labaad ee laga bixiyana deynta waay. Waxaa laga soo qaadayaa dadka xoolaha inay lahaayeen isaguna xoolihii leeyahay oo looga qaadayo. Milki kale kumaynan wareegin weli qadarkaa marka laga eego. Walidaalika nabigana casim qof markuu dhinto deyn ma lagu leeyahay buu dhihi jiray. Haa, haddii la yidhaahdo wax deynta lagu bixiyo ma ka tagay buu dhihi jiray. Haddii maya la yidhaahdo ilaa cid ka bixisa la helo kuma tukan jirin. Halkaa waxaad ka garatay hal tara ka waafaa'an deynta wax lagu bixiyo ma ka tagay. Xoolihiisii weli xaq cayntoodii ku tacalluqay bay isu bedeleen oo sidii xoolihii weli loola dhaqmayaa. Dhinac kalena weli noloshiisii axkaamteedii baaqi waxaa ka ah islaantii xaaskiisii ciday bilowday ama ninkii ciddaha bilowdo haddana fii nafsi lwaqti inay dhaqdaa bannaan waa baqaayaadka sidii isagoo nool oola dhaqmayo inay cawradooda is arkaan la ogolyahay kolba kii dhinta ka kale wuu dhaqi karaa xaddaas. Marka qofka xoolihiisa laga bixinaya hadduu xoolo ka tegay, hadduuna xoolo ka tegin qofka nafaqadiisu ku waajibi lahayd oo maanta hadduusan waxaysanin nafaqadiisu waajib ku noqon lahayd ee xigtadiisa yaa ku waajibaysaa. Haddii xigto la waayo caamatulmuslimiin, hadday dowlad jirtana hadday dowladii ku waajibi, haddayna jirina dadkaa aaskiisu fardu kifaayaha ku yahay bay muunatu tajiiskiisana fardu kifaaya ku tahay iyagu intay iska ururiyaan intii waxaysata inay duugaan baa waajib ku noqonaysa. Wabillahi tawfiiq. Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, ilaaha ku xifdiyo, magacaygu waa cabdiraxmaan cabdi oo jooga maalta. Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Sheekh, ma bannaan tahay in la cuno hilibka bakaylaha? Alxamdulilah axmedow, haa, hilibka bakayluhu xalaal weeye. Nabiga inay ka sugan tahay sallallahu calayhi wasallam xadiidkii anas ibni malik fi saxiix albukhaari wa muslim inuu leeyahay anfajna arnaban ayagoo safar hoo socda bay soo dardareen bakaylo buulkiisii ku jira, wuu booday. Marka dadkii baa cayrsaday buu yidhi waa la gaari waayey, anaa cayriyo soo qabtay. Adeerkii hooyadii qabay oo Abuu Talxaa buu keenay, wuu gowracay qayb ka miduu nabiga hadiyad ugu diray sallallahu calayhi wasallam. Waxaan u malaynayaa biwaarikiiha misigta inay ahayd yasintiya lug baxayaad maaqaan. Nabigu faqabilaha, wuu aqbalay. Riwaayada saxiixa saa wey, riwaayada qaarkood waxay ku darayaan waa kala minha, nabigu waa cunay. Mar hadduu aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qaatay sidaana loo cunay inay sugan tahay baad garan. Waxaa laga yaabaa saa'ilka ishkaalka waxaa ku keenay xadiid daciifa ibnu maajah iyo keyrkii ay wariyaan baa jiro ah, nabiga wuxuu yidhi laa akuluhu walaa uxarimu, xaaraantinimayn maayo cuni maayo. Markii lima la yidhi ba waxaa la ii sheegay bui annahaa tudmi, inay dhiig dhiigto oy caado ku dhacdo. Marka waxaana jira wax alle ah hadal hayn ah xayawaanaadka dhiigu ku dhaco hilibkooda waa xaaraan. Dabcan bakayle inuu dhiig iyo xayd ku dhacay ma sugna, waxyaabaanka ugu dhalma badan horta axmed xayawaanka bakayluhu inta aan lagu akhriya xayawaanaadka xayawaanka ugu dhalma badan wey. Sanadkii waxaan filayaa lix jeer meelahaas u dhalaa, shan ilaa lix jeer buu dhalaa. Wuxuu uurka ilmo ku wadana waa dhowr iyo soddon beri buu ilmaha uurka ku wadaa. Waxa uu ilmuhu nuugana waa inaha in la eg agagaarkeeda waay, kadibna wuu qaadaa. Marka waxay yidhaahdaan dhalmo badnidii baa waxaa dhacda boqnihiisa hoose in barar badan dhiig lagu arko maadaama uu dhalmo badan yahay. Tiiba waxaa loo qaatay inuu bakayluhu caado iyo dhiig ku dhacdo, taa waa mid. Midda labaad, haddii ba dhex ka soo qaado hadduu dhiigaba caado ku dhacdo, qaarkood fuqaadu sideeda dhiigga caadadu ku dhacday isaga ay ku dareen, isaga iyo baalkan dabuca ruwaaga iyo baashan khafaashka ay yidhaahdaan ee fiidmeerta iyo geela iyo waxaa la yidhahdaa faraska iyo waxyaabaha lamidka sideeda ay tiriyaan fuqahadu way waxaa la yidhahdaan. Dee xayawaanka xayad ku dhaco waa xaaraan, wax daliila ma lah. Dabucana xadiis baaba jirta, waa dhexdaas wakiil isku hayhaystay. Faraskana nusuus xalaalaynaysaa jirta, naaqada iyo geeluna iyo arnabkana nusuus xalaalayn baa jira, qaaciduna qaacida saxna. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum sheekh, gabar ayaa wada hadal naga dhexeeya, waxaana ku heshiinay inaan isguursanno. Gabadha aabaheed wuu dhintay, waxaa la dhashay laba wiil oo qaangaar ah. Midka weyn wiilasha islama joogaan, wiilka ku xiga isaga oo qaangaar ah, gabadha wilaayadeeda ma saari karnaa?
meherkan ma dhici kara gabadha hooyada iyada la socodsiin? Alxamdulillah, waxaan su'aasha waa laba qaybood. Qayb walaalkeed yar oo qaangaar ama meherin karaa walaalada ma qaadi karaa? Haa, haddii aan laga xigin gabadha, hadduuna ka weyni ka xigin. Bimacnaa, hadday ka weyna isku hooyo isku aabba yihiin, ka dambe yarna isku aabba kaliya yihiin, dee walaalada ma qaadi kara kii weynaa jooga. Walaaladu waxay raacdaa sidii miiraafkii dhaxalkii loo kala lahaabay raacdaa. Raacitaanka ay raacday haddaba dee kaabi iyo hooyo ay wadaagaan ee shaqiiqihi uu ka mudan yahay kaabba keliya ay wadaagaan. Haddii labadan wiil aabba keliya gabadha wadaagaan ay u simayeen ama aabbi iyo hooyaba wada wadaagaan, kan yarkaa dee wax walaaya bax ku keenoo gaara hadduuse jirin mar hadduu qaangaar yahay walaayada waa qaadi kara. Su'aasha waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, hooyadan ogeyn ma mehersamaysaa? Haa, laakiin ilama wanaagsana. Gabadha hooyadii soo korsatay in lagala dhuunto laga qariyo, hadhow dhib iyo qaylana waa keeni kartaa. Iyaduna hooyadii inay kala dhuumato ilama saxsana. Sax meherku waa saxaya. Hooyadii dee walaayadii iyo meherintii iyo caqdigii iyo waxba kuma laha sharcan. Haddana haddii qaylo kugu timaado, qaylada aabbaha kaga timid baa kaaga timaadaa ka fudud qaylada hooyada kaaga timaada. Dab halka hadduu kaaga shidmo, reerku aad uma dego. Marka iyada lafteedu waa waalidee, wixii wanaagsan uma jeceshahay in la wargeliyo waa ila quruxsanta, waa ila haboonta. Billahi tawfiiq. Waa tahay su'aashan waxay u muuqataa taasoo kale inay shabaheyso, balse waxay ay ka duwan tahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, sheekha, waxaan rabaa in aan guursado. Guurna hore waa u soo maray, aabbahina waa u dhintay. Marka waxaa joogo wiilal aan isku aabbanahay iyo kuwa aan isku hooyanahay. Marka melihi walaalo aan isku hooyo isku aabbanahay, marka keebaa wilaayadeyda haya, ma ku xagga aabbaha mise kuwa xagga hooyada? Alxamdulillah, walaayadu markaan dhahna miiraafkay raacda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa loo kala leeyahay sidii miiraafka loogu kala xoog badnaa, gaar ahaan dhinaca casabada, cas-tacsiibka, kuwa waxa ku dhaxla la yidhaahdo. Dadka haddii xoolihii aan dad farad la dhammaysanin wixii soo hara qaata. Saas darteed walaalahaaga labada asxaab, walaalaha hooyana asxaabulfuruud waay, walaalaha aabbana casabaadkii waay, walaalaha aabbaa iska leh walaayadeeda. Walaalaha hooya ma laha, walaayadeeda ma laha. Gabadha walaayadeeda waxaa iska leh walaalihii aabbo. Maadaama aabbo uu lahaa, awowna lahaan lahaa nasabkay raacdaa iyo abtirtay raacdaa. Walidaalika hooyo iyo abti iyo ma laha. Walaal hooyana xagga hooyu ka yimid. Dadka xagga aabbaha ka yimid ee tacsiibka iyo ansaabta iyo nasabka la abtirsashada la yidhaahdo, dadkaasaa wilaayada iska leh. Billahi tawfiiq. Waa tahay ajri xasanaad alla soo koobi karaan. Allah kaasiyo sida wanaagsan aad uga jawaabaysa su'aalaha. Assalaamu calaykum, walaal adiga iyo sheekha waan idin salaamay. Waa Cabdiqaadir Ibraahim oo jooga Paris, Faransa. Sheekha, waxaan rabay in aan ogaado su'aal in badan igaan ku haminayay in aan weydiiyo culimmada Soomaaliyeed. Su'aashuna waxa ay tahay, koofiyada madaxa la gashto oo aanan ahayn kuwa sunnad ah, waxaan ula jeedaa kuwa qabowga laga xirto, ma lagu sujuudi karaa marka la tukanayo? Alxamdulillah, axmedow, ma lagu sujuudi karaa koofiyad waxaada loo kala qaado oo badan garan maayo? Ma garanayo koofiyad sunnah iyo mid aan sunnah ahayn. Way dhici kartaa koofiyad aan bannaanayn inay jirto oo gaala lagu yaqaan, sida midda dhalada bartankeeda yuhuuddu ay saarata, dee muslimka uma bannaana. Hadday jirto koofiyad baadariyaal iyo dad gaala ay xidhaan astaan u ahna, lama ogola. Waxaa kaloon qofka muslimka loo ogolayn waqtiga iyo goobta la joogo koofiyaday caan ku yihiin tuug ama ciyaal suuq, oo marka la arka tuug ama ciyaal suuq loo malaynayo. Baabka in laga eega maahane koofiyad gaara oo horta sunna ah anuma garanayo. Marka laga soo tago cimaamadee maaha, laakiin mas'alada saayilku weydiinaya haddii loo soo daadago waxaan qiyaasayaa inay tahay dee koofiyadda marka la qabo laga yaabo wejigaaga inay ay qariso qabowga, gaar ahaan kuwa laga xirto, kuwa suufa jirjiicsan oo qabowga wadamada qabow intii laga xirto wejiga oo dhan qarinayaa jira, ma lagu sujuudi karaa? Waxaa leeyahay su'aashu markii saa la yiraahdo waxa la doonayo in la xukumaayo koofiyad waa ka weya, cumaamad baa lagu duubi karaa, koofiyad baa lagu duubi la gelin karaa, magacay dooniba ha wadato. Su'aashu waxay noqonaysaa wejigaaga
oo dharkaad qabta qayb kamida ku dadan yahay dhulka ma ku sujuudi kartaa way asalku waa maya ilaa daruur baahi iyo xaajo inay keento maahane asalku waa jabhadii wajiga oo bannaan in la dhigo wadaalka saxaabada nabiga sallallahu alayhi wasallam waxay ka wariyeen nabiga oo keliya inay weydiisteen ama ay dhici jirtay xilliga xaalad baahi ay jirto inay dhulka wax uga dhigan jireen wajiga oy maradooda kulaylka isaga dhigi jireen meesha hadday qabow tahay uusan qofku wajiga dhigi karin hadday qodax tahay qodxad tahay uusan wajiga dhigi karin hadday kulayl tahay uusan wajiga dhigi karin hadday duruuf isaga uu khaasa tahoo meel yar boor le isna sanboor iyo wax lamid a uu qabo uu dhib ka soo gaaraya ay jirto lil xaaja waa loo dhigan karaa koofiyaad ha noqoto imaamad ha noqoto go-aad watata ha noqoto fasaleeti iyo mara aad ka baqayso dabayl inay kaa qaado ood gacanta ku wadato markaad sujuudaysana isaga dhigtana waa samayn karaa sida ciidda iyo xaanid iyo quruuraxa saxaabadu intay qaataan kulaylka badan gacanta ugu haysan jireen si u qaboobinta ay gacanta ku hayaan hadhowna markay sujuudayaan meeshay wejiga dhigayaan ugu daadsan jireen hadday xaajadaa jirta haa haddii kale asalka wejiga ama jabhada intaa foolka hora waa inay mashruuf tahay dhulka gaadha saasaa nabiga hadigiisa alay wasalam saxaabaduna saasay ahaan jireen walidaalika abu saciid alkhudri xadiidkii laylatulqadriga markuu warinayo wuxuu leeyahay waxaan arkay annaga iyo nabigoo lagu sujuudayo calaalmaai watiile wejiga dhowo dadka kaga taallo asalku wejiga uu bannaanaan jiray curfiga muqaarinka ee xilliga nabiga hadigiisa camalka iyo halle sujuudada la xiriirana isagaa tixgelinta mudan wabilaahi tawfiiq assalaamu calaykum walaal waa cabdinaasir macalin cabdulaahi oo jooga magaalada jigjiga ee etoobiya marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheekh shibli salaam kadib waxaan sheekha weydiinayaa qof shaqaale dowladeed ah haddii uu waxbarasho aado isla waddanka gudihiisa oo mushaarkiisana loo ogol yahay sida uu qaynuunka waddanka uu qeexayo maxay shareecadu islaamku ka qabtaa qaadashada mushaarkaas jazaakum allahu khayr alxamdulilah haddii qofka looba ogol yahay waxbarasho markuu aada ama guda dal ama dibad kuu dooni isagu ha aadee wixii loo ogol yahay aan loo marin dariiq been iyo musuqmaasuq qaadashadiisu way bannaan tahay dabcan dee shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin dowladda ama hay-adaha iyo shirkadaha ay u shaqaynayaanna way habboon tahay isagoo shaqadii ku jira in la hormariyo waxbarasho iyo karti iyo aqoon loo kordhiyo loo ziyaadiyo khaas kuma ah dowlad shirkadana way noqon karaan in cidda un gaar ugu qortana way dhici kartaa in qawaaniin iyo guud oo wareegtooyin guud oo soo baxa qof kastaoo shaqaalaah ay noqotana way dhici kartaa haddiiba loo ogol yahay oon musuqmaasuq iyo been iyo dariiq xaaraana loo maraynin way bannaan tahay haddii shaqada uu ka shaqaynaya dabcan dee xalaal ay tahay way billahi tawfiiq waa tahay daawadayaal weli waxaynu ku gudi jirnaa barnaamijkeeni kulanka shibli aad inooga barateen todoba aad walbahaadaha iyo kale daawada haddii aad doonaysa inaad barnaamijka la soo xiriirto ama su-aal soo dirto waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda kulanka shibli at somali channel dot tv ama barta aynu facebooka ku leenaha waa kulanka shibli iyo somali channel barnaamijkana waa halqadii 53aad waa tahay waxaan u gudbaynaa su-aalaha ay inoo soo direen walaalaha madrasada 4 bar ama baro assalaamu calaykum marka hore waan idin salaamaya ilaaha idin xifdiyo adiga iyo sheekheena sheekh maxamuud maxamed shibli sheekhuna waxaa jirto in aan hadda ka hor kaa dhagaystay in qaraabada la xiriiriyo waxaan wacay soomaaliya si aan u xiriiriyo qaraabadayda waxaa laygu yiri war iyo salaan qalalan ma rabne hana soo wicin marka hadda haddaan awooday in aan wax siiyo balse aan rabo inaan af qalalan ku xiriiriyo laygana diiday dembi miyaan ku leeyahay maxaan kale oo aan u samayn karaa si aan qaraabo goys u noqonin alxamdulilah horta marka koowaadii dadaalka waa ku mahadsan tahay ilaah adiga annagaba qaraabada xiriirinta allahna waafajiyo waa marka koowaad marka labaad qaraabada xiriirinteedu inaad xoolo siisa keliya maaha haddaadan haynina dee laguguma laha inaad u ducaysood ilaahay u barido waa qaraabo xiriirin in beddelkaa telefoon u diri lahayd fariin iyo message aad u qorto hadday saa ku yidhaahdaan waa xiriirintood xogtiina nuuga waranto xogtiina ka warama dhahdo ta saddexaad waa dhici kartaa qaraabada qaar saa inay ku yidhaahdeen laakiin la helo kuwa aan sidaa ku dhihin kuwii soo soko hadday saa ku dhaheen kuwa ka dambeeya uga gudub kuwa soomaaliya jooga hadday saa ku dhaheenna kuwaan soomaaliya joogin xiriiri ciddi iyadu ku diiddo hayla soo hadlin ku tidhaahda dee u ducee ilaahayna u bari ciddii kale laakiin xiriirinteeda yeelaysa qaraabadu way fara badan tahay
يكون كلانا حرير يجن إلهي وبري بالله توفيق. السلام عليكم شيخ وانكو سلامي قير فربدان الله كسيو سلام كدب شيخنا وحان أحي ما مه جوكتا وقويقة أمريكا وآد وحانوسا مر ولبان ودنها لا يقلو شيخ ومركه رئيسو دعي أيان كادلبان لها مركا لبات شيخ وحد قلين أيان قليا مركان سونا حقوولي قلب كيني يقو حريحي سيديبان سلا ديو إشارة. الحمد لله أعمد وقف كان الله عافية أنت كلام مسلمين تأشيرنا الله عافية سبحانه وتعالى قال لك قال لي سنة الله أكثر الله فضي صلاة مركي قفك السوم يرسده أما قال لنا كالصبح أما سكر أو حنون سده أنت قراشة دي سي عقلي يسوشوك صلاة دي والله لي هاي هذا مشكوع يسوشو دي تلمامي كرتنا وي تلمامي هذا تلمامي كرين مضحي كتلمامي هذين حتى مضحي كتلمامي كرين وحير هذان إنها هي أفكار كي شارع عرب كي أفكار وهي كأقرية وحي أقرية لها قف قد أخرين كرواية قلب يسوع كدريرين سداسة أصل ما صح القولين علماء هل كدو جار صلاة الله جملة تليها بشيران سدا أبو حنيفة غير كي لكن سدا نراجعه عقلي صبو التكليف كأنتو تشوه تكليفتي واجك واجوها قيوا ذات كريو إذانا قيب تكلال ميسور لا يسقط بالمعسور ويو أنت ذود أنت ذود إن كعدة ما يسفتق الله ما استطعتم عماش الصلاة أنا قيب وقراء أخر سوي قيب من النية يقصد وي قيب من فعل يجوارح وي تي جوارح إذا لغاقي هذا وقف وكري وايو تي قول كهيدي تي قلب كهيد بالله إيمان يا بالله توفيق وطهي ولي وحين كوكو دي جرناس وعليه ينوس ودرين ولا لها مدرسة بر أما برو السلام عليكم شيخ وحا جرتي إن أنا حدا كهر نينكي كالتاقني نيكاس وحا كلامقنين مدو إن المبادان نوان أو دالي أو آن كليغي كسو رفادي كورينتو دا مركي آن قربها إسوغن نميد وحو دمعا إنو قربك لسي آدو مركاس آيا وحا نكو إيري والالو إن بادان آيا كلامقنين حديبا حد إلهي إسو كايا كيان إلمحان إلهي نينكي مركان أركي إن أوسان ربين إنو نلجوغو أيا وحان كو إيري إدك أما إدقو برسي وحي إغو يري وحدي آن بحوات فرانتحي كدب مركو مدمقنا وحان كو إيري دادكي مرقاتيق أحا دالقادي دعدي إمي جرتا مركا شيق وحان ربئينا إن أغادو إنا نكاس كفرونهاي إن كالا جزاكم الله وقير الحمد لله دانو دوات كفرانتحيكو مرده كارو لنعي كلامانا دقيسن مرقاتيه دانا مدقيسن وحيو باانتا إن العلوم وعام مرقاتيه دي دقيستي أمي ساقي قرالي يقرى شكاف قاربي أباهانتا وحكالي يقودين ديه كرا وحاوي يقفكوا دو جيري هدان دو جيري هدان تغوى إيقا فرانتا هاي أو تغوى يفرمي هدو هدو قرتنا قري هدو قران وايانا مرخاتي هداي لهايدنا دي مرخاتيه على قادي هداي مرخاتي يلم ويدان الدعوة دي مدى البينة على المدى عوالي منو على منان كراي تغيو إساق الله دارين إنوسان لين هدو كرنا هرتنا دي قضاء إنه فرنين بالله حكومية تاها دابا عدي قاضي كان نقوتها قرطة قشاء قاري كرطة لكن مبدأه هدو قفكو التقيتان كي سورة لكي هدان كتاقا ويقا فران تهيير هدو دي هدو كتاقا وفرما يساو بالله توفيق واتا انتا سيينو وقود بينا سوالي اي نوسو ديرين ولا لها مدرسة دا بقول تباني أفر بر أما برو السلام عليكم وان إذن سلامي أذيغا إيا شيخ شبلي سلام كدب وحان شيخ ويديني نينكيغا وعاسي والدين هو يدسي آبيس إنو لحظو وديدي مدبادان أيان وحان أيان وانيني إنو والد كيسا لحظلو وغو دنبانتي وغو لبسدي واندي دي مركا حدي آن رادي إفر مداما وعاسي والدين هاي عروتي ده حبار ومر بي دنبي ميا إيغا سوغار يا شيخ وجزاكم الله خير الحمد لله وانيلا قواردو إفر حال ماها عاسي النمادي سنادو هداد واني سيوحبا كاما صارنا لا يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم نفتي إنا واجب إن كاينا حلكي إنا كسوا بحضان حلكا ووحوها إنا دوانس لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إذن كاد هذا نستنتين قفك عرض ميدين مرد ميدين بيسي سوء قارية إنا هذا فرتر أنا ثانا حالكم معها حالكم سكالوي حلك وحوي أذوه إن الوالد كي إلما حجريسه والد كي إن أتجارسيسه أذية إلمه وح أضيء الصمايان أيه إن إذا رال كاهين والد كان الدعاء أذوه ديس إلمه إن يدعيان مسوا دعية إلمه سكن الله صاحنونيه أنا وارنت أكل ما تشرنو
isagana iska soo cafiya tiraado halka isagana aad waaninayso adigu xiriiri waalidka caruurtii la xiriirsi haddaad awoodo hadbi intaad awoodo waalidkana ilmaha u soo duceeya dheh isagu wixii kale dembi u galayna isaga ilaahay khara kale xisaabtamaya isna u duceeya ilaahay ubana soo hanuun annaga waxaan leenahay isaga iyo inta lamid ee caasil waalideenaba ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo dee ilmahanan baari allah inooga dhiga nacam asalaamu calaykum walaal axmed iyo sheekh shibli waan idin salaamay salaan kadib waxaan doonayaa in aan sheekha weydiiyo ilaahay ha xifdiyo su-aashayda waxa ay tahay walaal xaas waxaan leeyahay xaas waxaan isqabnay muddo badan oo ku dhowaad 9 sano ah wax owlaad ahna ilaahay nama siin wax xumaan ah oo ina dhexmaray gabadhaas ma jirto balse hooyaday ayaa waxay leedahay fur gabadhan anigana ma doonayo in aan furo shareecadu maxay ka qabtaa arrinka in ay haysato oo hooyaday furteeda badan ma wax dhibay u geynaysaa xariggeenna maxaan ka sameeyaa hooyaday arrinka ay igu leedahay ma waajib baa inaan sameeyo waxay ifarayso الحمد لله احمد او وحان فريا والدكنا تحقرين بوليه والدك يحاسك هدين نقضان وحا حق بدن والدك صحابة نين كميدا لو يدي قصة كدو الملاقان تكما هدلا يو لكن هو يسو استاكتايو هلا فراتري قبادي نين اوجيبيد وحيري عروني وحاسك اغانا فرقوديه مايو waalidkaagana caasi ku dhihi maayo laakiin nabigu waxaan maqlay leh hooyadu albaabada jannada kan ugu fiican waay adoo albaabka ama iska dayac ama ilaasho buu yiri saa darteed saa'ilkan waxaan rabaa inaan iraahdo aniga wax kale ii muuqda oo xalla wax kaloo xalla waalidku 9 sano haddaad reer ahayd haddana xaajadaasi taagan tahay sawirka u muuqda waxaa weeye inayna xaggaaga ka soconin ilmo la'aanto ilmaha inaad dhashood ilmo yeelatay rabtaa xagga kalay tuhunsan tahay inaad u xandhiban tahay lugna ka qaadilaada laba mid samee hadday cilladu xaggaada tahay waalidka u cadayo waxaad ku tidhaahdaa cilladu waa xaggayga si ay u ogaadaan inayna gabadhani wax dambi a lahayn oo iyaduba ilmo u baahnaan lahayd oo dhici karta inay kugu dhibanta hadday xagga gabadha tahayna ama aan la kala ogeynna waalidku wuxuu rabaa nuxurku inaad reer yeelatood ilmo dhashu ahaa waxaan dhihi lahaa reer labaad guursu haddiiba kaa ilaahay ilmo kaa siiyo mushkiladii xagga waalidka inay xallisantaa laga yaabaa xagga xaaska hadday mushkiladana istijaabiya wax lamida ka timaadana dee markeeda ay xalka leedahay culimada weydiin laakiin inaan imanina way dhici kartaa oo hadda hor dhici maayo waxaan iman laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhana ha furin way dhici kartaa markaad reer kala yeelato inay labadaba dhalaan baa dhici karta nimaan saaxiibanahay reer buu muddo dheer qabay wiil madiana buu ahaa maalinkii dambe hooyadii baa ku qasabtay oo gabar u doontay xaaskiisiina wuu la hadla wuxuu yihi sidanaad taagana maxaa xala dhib male bay ku tiri guursho markuu guursaday ilaahay wuxuu qadaray labadiiba uur bay yeesheen intaan aqaana dhacdooyinkanan laba maaha saddex maaha afarna maaha waxaaba dhici karta ilaahay sabab inuu ka dhigo gabadhana ilaahay ilmo inuu siiyo oo marka yar murugooto ilaahay barido waqti alijaaba dacwadii la aqbalaya ay ku beeganto haddaynan ahayn oo cilladu xaggeeda tahayna xal lahaynna inay iyadana reer ahaato adna reer iyo ilmo aada yeelato hooye waxay tabanaysa ka xumayd aad ka baxdaa dhici karta aniga siyaabahaasa igala saxsanaan lahaa laakiin hadday qir iyo qir gaadho waalidkaa qadarinta mudan wabilahi tawfiiq waa tahay ajri xasanaad alla soo koobi karaan allaha kaa siiyo assalaamu calaykum sheekh iyo soo jeedaha barnaamijka waan idin salaamayaa bacda sala sheekh waxaan joogaa waddan ka mid a waddamada reer yurub waxaana leeyahay xaas caruur ii dhashay muddooyinkii dambe waxaan kala kulmay dhaga adeeg iyo maqal xumo aysan waxba iga maqlayn maxaa igala gudboon inaan sameeyo marba haddii ay gabtay waajibkeedii saarna alxamdulilah horta qadiyadan sidoo kale axmed uma xukumi kara gabadhano iyadana dhinaceeda maanan dhegaysan soomaalidana waxay horay u tidhi ruuxa ili kalalmata aduu kuu yimaada ha u gartaha siinin mid calooshu kalalmato soo kici waa inuu ka yimid baa laga yaabaa iyadana wax keenay iyo asbaab ay tabanayso iyo xuquuqay ku dacwoon lahayd inay ka weyday inay jirtaa dhici karta marka kuwaad horta waxaan dhihi lahaa ninkan saa'ilkiihi cid culumo oo la joogta
oo gabadha waanisa haday wax tabanaysa arrimaha ku saabsanna sheekay ka dhageysata oo haday ciladu qayb xagaaga ka socoto adna kula kulahaato ka canaanata inaad u geyso gabadhiina ay waaniyaan waxay ka garamaysay gar ka qabtana dhageystaan waa qodobka koowaad ee soo jeedin laha qodob labaad si guud waxaan u dhahay gabdhuhu ragoodu taacay ku leeyihiin inay maqlaan waa waajib saaran ragguna gabdhuhu xuquuq bay ku leeyihiin inay ilaaliyaan iyana waa waajib saaran labada qodob dhinacba haddii waajibkooda ay ilaaliyaan waajibkooda ay ka soo baxaan wax badan baa sahlanaada laakiin haddana marmar inay qisadu dhacdo fallaagowdo waa laga yaabaa xaaskaagu haddii ay saar run noqoto xuquuq baa ka dhaxkaan baa ka dhalanaysa nushuus iyo wax lamida saas darteed waa saan uga warwareegaya anuu iyada inaan xukumo aanan xukunkii dacwadii sii qaadin wareerahana ha la ismaqlo adiguna haddii aad rabto axkaamta ka dhalanaysa cid xukunkiina dhagaysata gee wabilahi towfiiq waa tahay su-aasha ugu dambeysay aan doonayna inaan barnaamijka ku soo afmeerno assalaamu calaykum shiiqa iyo walaalka soo gudbinaya barnaamijka waan idin salaamaya shiiq waxaa jirto dad dhahaayo dad haysto qori madow ama dhagax oo la yidhaahdo wuxuu dawo ka yahay jinka sidoo kalena marmarka qaar waxaad arkaysaa dad dhahaayo waxaan haystaa dhagax mas oo marka qofka masku qaniino la mariyo kadibna uu baskoodo qoriga jinkuna waa mid laisaga ilaaliyo jinka marka shiiqu bal ka warna arrinkaas ma shirki ba alxamdulilah axmedow dhagaxan maska la marinayo waxay ku fiicnaan lahayd dhakhaatiir in loo geeyo maska hadduu qaniino waa sun waxyaabahan dhagxan iyo ciid iyo dhir iyo unbaa dawooyinkana laga sameeyaa waxaan arki jirnay baadiyaha markaan joognay xayawaanaadka qaarkood markay maska islaayaan ee masku qaniinyada la helo wuu ordaa meel ka inuu galaa geed buu soo qaniinaa wuu soo noqdaa waxay dhihi jireen odayaashu geedkaasi ma tusa xayawaankani dad qaniinyada maska suntiisuna dawo ka yah hadduu geedkii waayo wuu dhacayaa xayawaanki suntii baa qabanaysa halkaa geed sunta dawo kaa inuu yaqaano soo qaniinaya waa garatay geedo badan oo dhir oo waxyaabaha qaarkood dawo ka ana waa badan yihiin waxay u baahan tahay dhagxantu nooc ka mid ana waa yeelan karaa khaasiye iyo tilmaamo gaara oo wax dawo kaga noqdo waa yeelan karaa marka masalada maska iyo dhagaxa madow ee la marinayo suntiisuu dawo ka yahay laleeyahay masalo marka hore annaga intaana la weydiinin dhakhaatiirta inay soo marta ku fiican waayo sahilka waxaan dhihi lahaa marka dhakhaatiirta intii oo loo geeyo dhagaxa la raadiyo bal ha la baadha ha la yidhaahdo sunta maska iyo dhagaxan wax saameyn inuu ku leeyahay oo dawadiisa yahay iyo waxaana sheeko iska tahay aan jirin dhagaxa madow iyo masku dhagaxa madow iyo jinku intaa garanayo waa khuraafo asbaabta jinka iyo shayaatiintu waa adkaar hadday jismiga insaanka galaanna mawaad geeda iyo cashaab iyo qiiqihiyo dhibtoy ka cararaan way jirtaa waa lagu cilaajin karaa waa lagu daweyn karaa laakiin dhagax guriga iska yaalla oo isagu khaasiye iyo saameyn leh jinka uu ka cabsado waa un sidii duntii la xidhan jirayo bahalkii cadcadaaye ishaa laga xidhaa la dhihi jiray baabka idin lubsul xalaqiya la dhihi jiray wey hadduu qofku u rumaysan yahay asbaabtuu ka cararuu ka mid yahayna waa jinsiga shirkul asgarka oo asbaabu shirki waaye qaacidada culimmada qaarna waa ka yidhahdeen shirki asgar waxaa la yidhahha wixii asbaabta ah ean lahayn laftiisii hadduu isaga laftiisaba gaadhsiiyey inuu isagu keligii ku filan yahayna dee shirki akbar inay la gaadha waa laga yaaba wabilahi towfiiq guud ahaan daawadayaal intaa aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni kulanka shibli aad inooga barateen toddobaad dolbahaadahay oo kale ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa sheekh maxamuud maxamed shibli oo hadii jeer barnaamijka ay nagala qayb qaata waqtigiisa qaaligana u hora su-aalaha aad inoo soo dirteen jawaabtooda sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka somali channel oo ugu horeeya injineer cabdiraxiin nuur imaan darb oo hadii jeer inaga xaqa tira dhanka farsamada iyo kaamerada ugu dambeyna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha tv ga somali channel gaar ahaan kuwa sida tooska ugu taxan barnaamijkan waqtigoodana ku bixiya tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno waa anigoo axmed isaaq cabdi axmed laqaay iyo weliba sheekh maxamuud maxamed shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo nolol kulanta. Assalaamu alaykum. Waalaykum assalaam.